Odayaasha dhaqanka beelaha jareer weyne ayaa wakiil waxa ay u magacaabeen Ameerika iyo Yurub xilli kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa dhameystiray Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Odayaasha dhaqanka beelaha jareer weyne ayaa u magacowday qaarada Ameerika wakiil cusub oo golaha dhaqanka beelaha jareer weyne uga wakiil noqonaya arrimaha dhaqanka ee qaarada Ameerika. Waxaana wakiilkaasi uu noqday mudane Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo ku nool dalka Mareykanka. 19kii bisha afraad ee aynu soo dhaafnay ee sanadkan 2017 ayaana digreeta ka soo baxday xafiiska odayaasha dhaqanka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in uu markaasi yahay mudane Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo qaabilsanaha arrimaha dhaqanka ee qaarada Ameerika beelaha jareer weyne. Haddaba magacaabistan waxaa ka mahadceliyay u qaabilsanaha arrimaha dhaqanka ee qaarada Ameerika mudane Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu la imaan doono qorshayaal cadcada taasi uu ku wadi doono howlaha dhaqanka ee loo igmaday. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baana idinkaga qaabilay, aad baana xilkaas u gudan doonaa insha allahu. Idinkuna waxaad tiraahdeen qoraalkiina sida ku cad shirkii caadiga ahaa ee golaha dhaqanka qowmiyadda beelaha jareer weyne Somali Bantu ee la qabtay 18 bisha afraad 2017-ka loogana hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo waxqabadkiisa dadaalkii dheeraadka ahaa ee uu muujiyey mudane Cabdimaalik Xasan Taxi. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran: kow, in laga qayb qaato abaaraha dalka ka jira lana soo dhaweeyo barakacayaasha Somali Bantu; labo, in si buuxda loo magacaabo oo si aqlabiyad leh loo ansixiyo halyeey Cabdimaalik Xasan Taxi inuu yahay wakiilka qaaradda Mareykanka iyo qaaradda Yurub. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta ogte loo diray. Waxaan ka codsanaynaa in wakiilka qaaradda Mareykanka iyo Yurub loo magacaabay ay la shaqeeyaan si hagar la'aana. Maamulka xilka loo magacaabay mudane Cabdimaalik Xasan Taxi, waxaan isagana Ilaah uga baryaynaa xilkaasi culus oo ay u magacaabeen golaha dhaqanka in Ilaah garabkiisa la galo, isagana kii ka soo baxa Ilaahay ka dhigo. Amiin insha allah wabillahi tawfiq. Insha allahu tacaala dhammaantiin aad baan idinkugu mahadcelinayaa boqorka beelaha jareer weyne, aad baan ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka beelaha jareer weyne, sidoo kale waa xaruntoodu tahay xamar. Saasaan idinku ugu mahadcelinayaa. Runtii golaha dhaqanka qowmiyadda beelaha jareer weyne waa dallad weyn oo ay hareereyso dhammaan communityada ka jira, macnaha Mareykan ha noqoto, Ameerika ha noqoto, Yurub ha noqoto. Anigana wakiil buuxaan u ahay, waa la xiriirayaa, waa la soconayaa, waa la shaqaynayaa, waxna waa ka wada qaban doonaa. Cabdishakuur Shaasha, Africa Cable TV, Jowhar.